maalmihii u dambeeyey waxaa laga dareemayay suuqyada magaalada Hargeysa sixir barar baahsan oo dhinaca khudaarta iyo maciishada kale ah. Sixir bararkan ka jira suuqyada magaalada Hargeysa ayaa saameyn ku yeeshay dadkii ka shaqeyn jiray suuqa, gaar ahaan dhinaca khudaarta. Telefishanka bulsho oo maanta u kuurgalay xaaladda suuqyada magaalada Hargeysa ayaa dadkii ka shaqeyn jiray khudaartu waxay sheegeen in khudaar yari ka jirta suuqa ay sababtay in qiimihii khudaarta uu kor u kac ku yimaado. Waa laga dayrinaya hooyo, xabuubta way nagu kacda, dalkeenina way ka goda, waa inta ayra Itoobiya, inta Itoobiyana way nagu kacda. Liinta xamar baa laga keena, qajiga Itoobiya ka yimaada, dadkii masaakiinta magaalada uu ka baqnay dowladdiina hoos baa weeyay kuwii. Kiloga qajiga 20 buu maraya, 25 buu maalmo maraya, waan iska dayna way waxaan dhiibina maan ka weyn. Kawar shan kun waa hanjir kulbu laba kun hanjir waxaynaan beeranayno dal kale ka soo qaadanayna weeyaan kolba waa waxay ka yeelan kol hadaan inaan inagu beeran dalka kale waa kolba waxay ka yeelan dad kale iyo dawladda kale hayaano way nagu qaaliyeen waxa qaar qarisay Itoobiyaan ka soo qaadanaa baradhada Itoobiya kaararka Itoobiya kaabashka Itoobiya waxaanu iibineyno tamaandada Itoobiya waxaanu iibineyno basasha Yaban wax dalkeena inta yar qaji ay horta la inta barbarooni ah intaas liinta waxaanu ka soo qaadanaa balad weyne inta qajiga iyo inta yar barbarooni ah wax dalkeena yag yaalo beereheni baa waxba laga laayay wax soo saar baynu lacnay inaga markan madaxweynayaasheenu daacad hantida ay naga ururinayaan aan bartan la fadhino iyo ragan bilaa amalka beeraha ku foofiyaan hamaal geliyaan xoolo iyo hal soo saaro hadina kale telefishanka bulsho oo wax ka weydiiyay Cabdi Fataax Ahmed Muhammad oo ah gudoomiyaha ururka khudaarleyda Iidan ee magaalada Hargeysa ayaa u sheegay in waqti xaadirkani uu kor u kac ku yimi qiimihii khudaarta waxaanu sheegay in guud ahaan ba khudaartii wadaniga ahayd ay ka baxday meesha aad iyo aad baad mahadsantiin bulsho TV oo runtii noogu yimi xaruntii ganacsigeega aad iyo aad baad mahadsantiin hadii aan kulli aan warbixintan aan war dhameystiran kaasiyo dhaqdhaqaaqa khudaarta iyo wax kale iibsiga suuqa iyo qaab qiimaha iyo sicirka intuu yahay runtii waxaad moodaa khudaartii wadankeenu imika way ka baxday maadaama dalka ay ka jiraan biyo la'aan iyo abaaro baahsani khudaartii muxuu hayaa waaweyneed ee dalka muxuu hayaa kasoo goy jirtay way ka maqan tahay imika wadanka runtii gabi ahaanla waxay ka yimaadaan dalka jaarkeena runtii markii aynu dalka dibadiisa gabi ahaanba ka doonay khudaartii oo dhan taasi waxay suurtagelisay in ay muxuu hayay ay sicirkeedina uu kor u kac ku yimaado imika gudaha dalka Itoobiya taasi waxay sababtay in khudaartii ay ku yaraato xagga laftigoodu ay qiimihii uu kor u kaco markii dalabkoodu ku batay kor u kac weyn baa xagga imika khudaarta ka jira runtii oo xagga Itoobiya oo weli maalmahan ugu dambeeya oo ay maalin walba safarba safarka uu ka dambeeyo ay kor u sii qaadayaan sixir bararna uu ku yimaado runtii khudaartii gudaha taalay iyadoo sixir bararka hadana yacni ay dalacan tahay haddana iibkeed iyo dhaqaaqeed runtii uu yahay mid aad iyo aad u kooban haddii ay sii dheeraadaan maxay keeni karaan bay kula tahay maadaama guri walba subax walba laga isticmaalo khudaarta guri kastaba oo ku yaala muxuu ahaayo Soomaaliland in wax laga darsaa khudaarta ay kow ka tahay waxa la qabanayo dadkii danyarta ah runtii waxay ku tahay mid aanay awood ahayn oo runtii awoodooda iibsigu hoos dhac weyn baa jiraya marka waxay sababta koobaad ay saameyn ku yeelanaysaa dadka danyarta ah dadka kale runtoodana way saameynaysaa marka Ilaahay waxaanu ka baryayna inuu abaaraha naga soo furto xaaladda badan ba ka sheekaysaa in ka suuqa ku gadaaman maxaa ugu dambeyn xukuumadda ugu baaqaysa runtii waxaan xukuumadda ugu baaqayaa waxa weeye dalkeenu waxa weeye dal hodana waa dal runtii aan baraf ka dhicin waa dal runtii ku habboon wax soo saarka iyo beerista waxay u baahan tahay in dalka la geliyo dadka beerida maalgelin la siiyo in riigag badan oo runtii way awooda xukuumadu waayo way naga milyaninka doolarba ku bixinayna doorashooyinka iyo waxyaabo kale waynu awoodnaa inaan muxuu ahaay dadka beerilada aynu gacan siino inaynu tartansiino inaynu muxuu ahaay aynu howlgelino si aynu uga maarano muxuu ahaay dalka dibadiisa inaynu biyo xireenna samayno runtii waxaad moodaa inaan wax soo saarka waddanka aan howl badan ba la iska saarahayn tii waa taad arkayso in wax soo saarkii waddanku faraha ka baxay oo wax gebi ahaanba waxaynu ku ceyno muxuu ahaay magaalooyinkeenii ay dalka dibadiisa ka imanayaan yar ilaa weyn inay dibadda dalkiisa ka imanayaan dadkii beerilada ahayna ay ka caajiseen inay muxuu ahaay wax beertaan Axmed Nuur Ciise telefishanka bulsho Hargeysa hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.